باي سينكو جعلاي لي ولا شيء ولا وكو جعلاي الان تام جي فكر ولا لي ولا عاو جي فوي ولا انا خذي ويا انا ما انت مخذين ولا ولا لي قرع هلا حاس معنا واحد اسكو جلعينو يا جبرته هنا جعلات واحد ما كجره وركاس واخذي واعوني ودرجنا واجيفا فاهم منو السلام عليكم this is Levi's channel and we'll be uploading more programs for our fans and then please don't forget to subscribe below thank you assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawaada daawadayaasha khaliga ah ee ku xiran channelka Levi's media ashaabta Levi's media ku xiran waxaan dhahaa ya qofki ku cusub ku soo dhaweeya ani kaliye ma soo dhaweeyna macnaa idin kana soo dhaweeyin kartiin qofka channelka Levi's media ku xiran marka daawadayaasha khaliga ah waxaan leeyahay qofku ku cusub channelkeena Levi's media abo subscribe saaro subscribe markii saartid gambaleelka furo fahmino يا بوس كم بلالك ما كيفروتني كبعد ما حسوقي لي لايف لما مركز تكون صدعاه قد كم ركي دارت لي لايف لي صدعاه داري يطلعي صدعاه وركي لي أركي يا يا واحد نو مركز حابته حن لي هاي كسر اللي بعد جنر كلي لايف ميديا مركز لي وأني جوا هاي بونس يوتيوب كا لي لايف ما أنتوا عني ولا أرن حيس بدل أو نقيرة إيه honestly isa badan horta waxa jirta gabar oo hadda koor aan jecel macnaad koor ay jecelad gabartii waxay itiri farina ay soo dirti maanta waxa ka hadlay raba arin jecel ah waxaan rabaa inaan ka hadlo raga dumar ku dheelo ahay fahmino marka saaxiibke صاحب يا القصر قاعد جدي على قف هو قاعد يصدع ودمر كديلو اوكي هذا قف في اسم الشيء هاي اللي قاعد يدمس ما قاعد حتى كبر جبتي قبل داس لو حي جوتا سعودي جوتا قبل دي حي ترى بوا كجعل هاي سام واي كان واي بابا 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 اس جوا هديك سو كاري بس وحنا ولا لا يسعلي سكس جوا موالتا وانا سعودي ما كان فاهمينو تعال كاجس كايسو ku daadinaya runta u sheeg marka waxa raad daabadiyal marka hadda ku soo dhawaada warkeego fitsan oo jacaylka ahay ana marka saxaabtu waxaan leeyahay maanta waxaan ii wada horta barnaamij oo mabduuc oo jacayl ah waxa jiraan rag badan ya ee maaga badan oo jacayl ahmaro jacaylka maanta ka hadal raw waa jacayl oo maanta si xun gabar loo galabay فاهمني حتى انا يا كوي رجل مركي ناغا يا او جعل او كودر وعاي ابا يسين كو جعل عليه ولا شيء ولا هو كو جعل انت ما تجي فكر ولا لا ولا عاو تجي فوي ولا انا خذي ويا انا ما انت مخذين ولا ولا لا قرع هلا حاس معنا واحد اسكو جلعينو يا جبرته هنا جعلات واحد ما كجره وركاس واخذي واعوني ودرجنا واجيفا فاهم منو مركز صحابته وحوايا مركز معاك ممدوعة كهذا وتعال كاسواي قبل يميل على الزعلانين قبلنا صار السوشيال ميديا عادي أدوري مسا وأنا كسر فيديو كده هاي سنين معنا قبلنا ولا شيء محاو عيبين وسعيد يجي معهم إيه وحن كهذا يا رجع نايا مركز اسمه جلعيو اسمه رفرفيو اسكران كلا جاي معنا رجع سان كهذا يا أي قبل مسكين واي marka saxaabta ragga markii ma ayaa isku jilciyaan si isku jilciyaan isku jilciyaan ka badii naagta markii soo xarooto ay naag ay jiclaato dhulkaan u jiidaa markii naagta haddii ay saaran ku isku jiidaa macnaha waa galaadan biidan u jiidaa laakiin ani mii ragga noocaas ah ani baa mini sheegay naag waa isku jilciyaa waa isku rafiyaa laakiin dhulku ku jiidi ayay marka wani galaya umaleya marka daawadayaasha khaliga ah kumantiga xaqiina waay waxaan ka hadlaa nimanka oo naayaha isku jilciyaan markii naagta isku jilciyo oo ka badiidan soo jilacdo ya oo hadalku loo baxay habay kaliya ayay ku taalaano ay sariidaa marka
marka hadda waxaan rabaa marka warka inay furo ugu dambeen warkaad inay furaa waxaan dhahaa waxaan fariin u diraa niminka ama ragga si u taqaaniin ay gabar iyadana fariina u diraa marka gabadha horta sideed miskiin waay nin inaag isku mid maan ninkii runta laga hadlo gabadhan maanta markaad u tagtid kodoroo lagugee horta naag waa iskaa micnaye waxay iska dhigee waxay ahayn iska dhigee waa kurubta laakiin inay ismacnayso aad dab ugu jirto ilaa horma iskaa dhigeyso maoo gabadhi adi gabadhiisa iskaa micnaynayso iskaa micnaynayso iskaa micnaynayso iskaa micnaynayso marka aa kabacdi aad xaradaso inkilasid aa ururafatid qoo saaxiibkii aa jiro faysale yaallaa lambar one waa macnaha see lasgurafiyaadikaas waa laiskalaan kalaa jecel aabbihiis waa laakiin dhulku muku jiidaasa anoo kaleeto waay dhul jiido mkasa laakiin waa cawaada kii cawaada waa ka baxa ha marka gabadha markii oo ogaatid inay gabadha ku jeceshahay oo darteeda wax walba macnaha darteeda wax walba samayn karto yaa ay wax walba ku siin karto wax walba ku awoodo ka waran ninki gabadhaas macnaha oo markii wax walba awoodo arko yaa oo beec ugu baxay maxaa lihi karaa asxaabe ninkaasoo kaljisaar waa la dhihi karaa war ana gabar oo asxaan ii kasi oo wax walba isiinooso bees hadda ay ugu darooso oo i jecel wax walba ila rabto yaa horumarkayga raalli ka eh haddii maantan oo walaal ayaa kuu taalaaniyey anay naag kala ahayd marka waxaa ku keenay barnaamijkaas gabarraasi hadalka u dhegaysanayay waxay tihi haddii ko ah waxa iisu celisay fikir macnaa haddii ko inay fikiro yaa laakiin maka xumiyay tihi maadaama haddii ko fikir iisu celisay inkastoo qabiil igu mahad horta qabiilkiisiisna jacaylka waa ka mamnuuc markaa runtan ii sheego jacaylka iyo qabiilka ala kala saaro war naagta haddee tahay gabar aada jeceshahay gabadha lagama fiiri macna maanta qur waxleba lagama fiiri naagta waxaa laga fiiriyaa dabeecadda dhignaanta yaa inay kaftamayso inay baashaalayso waalidkaaga ciseynayso intaasaa la fiiriyaa laakiin haddaad fiirisid qurux leh beesa leh haddii fiirisid iyo qabiil leh taas jaahilnimo waay ragga soomaalida eh taas jaahilnimo inay ku tahay gabadhaan marka si calaacalaysan arkay horta ani gabadhaan ma rabin inaan soo saaro social media laakiin waxaa rabaa inaan ka jaahil bixiyo ragga dumarka macnaha ku dhiilayo ana jeneralkayga waa lila media dumarka qiimo weynay ku leeyihiin aad iyo aad dumarka anu qiimayaa waa waa isku jilciyaa waa isku rafiyaa anoo jecleen waa isku jilciyaa laakiin saas ay tahay mal rabo ma gabadh walaashaa lagu keesin marka asxaabta waxaan i tusaa videogaas aa qeyb ka yareysaa gabadha markay dhegeysa haddii ko ah ay soo celisay fikir xumaannaa u arkina in gabadhaana macnaha aan baafinoy baafiniga ma ahan ma fahmino gabadhaan videoga waxay usoo dirtay ninkaas inuu macnaha usoo jilcalee ee usoo dirtay ilintii wixii ay tusuusaa aw ninkii wili ma soo jilciyo maxaas dhigi jirtay marka ninkaas waa nin macnaha jisaare maantana ragga soomaaliya oo dhanaa saas eh aye kulli ujeedii saas waay laakiin ani mi ihi dadka dhulku jiida laakiin waa cawaadaa haddan isuguya laakiin dhul jiidoo mikasaay marka hal markiis yar aan daawano gabadha hadalkeed asxaabta ila daawada yaa idinkoo raalli ah oona ka xanaaqaynin ila daawada jenaalkana waa jenaalkeena furuntii macnaha aaminow hagaasan darta marka u horeyso haddii kadambe fikirnoo soo celis xiriirkiina maantee aadaan ugu mahadsan tahay kale dhib malahan hadii adiga maarta kula noqotee inuu qabalqabal meesha yaalo aadaa umahadsan tahay aadaa umahadsan tahay mana ka xumiya aniga asxaabta an naftirkiyaa ku dhaho wallaahi gabadhaan aad iyo aad ay u siisay horta wiilkan la dhahay amiin horta saaxiibkeyga wiilkan la dhahay amiinow saaxiibo horta ani aad iyo aad aan kaaga xumahay gabadhaan waxaa ku sameysay ilaa hadda gabadhaan way ku jeceshahay ma fahmino waxayna dhehaysa amiinow maadaama haddii koo fikir ay soo celisay
dhib ma lahan kaaga xumi yaa meesha inoo qabiil qabiil yaa ladaa keentay dhib ma lahan gabadhaan qabiilkeed ma ka saayo aminkeena qabiilkiis ma ka saayo laakiin waxaan dhihi lahaa amiin oo fariin aan kuu diraa weli gabadhaa way ku jeceshahay jacaylkeed weli waa kuu soo bandhigatay fiidiyogaa wax kusoo duurtay iyada ma soo dhigin facebookga laakiin aday kuu soo duurtay adayna kuu soo dirtay aday haddaa soo dhigin iyo hadduu qof kale soo dhigaba kolay fiidiyoga aduu kuu socdiyay anna waa daawadeen asxaabteegiina way daabteen amiinoo saaxiibkii horta gabadhaan aad iyo aad u xumaysay aaday kuu jecleed yaa mana fiicnana gabar macnaha qabiilka yaa waa iyo kan yaa waa dhan dhamaaday ma fahmin uu marka aw amiin saaxib gabadhaan way ku jeceshahay weli jaanisa haystaa gabadhaan aagu noqotid ana weli waxaan ka tilinoa mustaqbalkiina marka waxaan leeyahay daawadaasha qaaliga dhammaan meel walba aad joogtiin fiidiyogan waa daawatay sheergaree ha arka aw amiinki asxaabtii ugu xiran igama ahayn macnaha gabadhaana meeshu saar laakiin ninka gabadhaan saan ugale leenka hadlay amiin saacafariin aan kuu diraa gabadhaan weli way ku jecesha ay ka faa'iidayso ahee intaasaan ku dhihi lahay dhammaan dad ku xiran dunalkana kumantigina waa xaggiina arrinta jeceel gabadha waxbaa kusoo dhigi kartiin.